hooyaday ayaa geeriyootay iyadoo soo nagu leeyahay inaanu ka soo noqono xukunkeedu muxuu noqonayaa su'aasha kale waxa weeye goorma waalidka laga qallayn karaa soonka jawaabtu waxa weeye markuu ku gabood falay masalan ramadaan wuu soomi karayo ma soomin ama wuu qallayn karayo muu qallaynin waqtigaasa hadduu dhinto laga qalleeyaa laakiin haddaanu ramadaan soomiba karayn markii ka dambaysana aanu qallaynba karayn sidiina uu ku dhintay wax gaabood fal iyo gaabisa muu samaynin qowlkaasi ayaa culimmadu u badan yihiin kaasaana xadiidku uu sheegayaa nebigu wuri man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliy qofka dhinta isagoo soom lagu leeyay xigtadiisu ha ka soomto qofka soomaya ee aan salaadaynin oo markaa salaadii waqtiyada qaarkood ka tegaya xukunka soomkiisu muxuu noqonayaa su'aasha kale odhanaysa qofku haddii uu soomo isagoon salaad tukanay soomkiisu ma ansaxayaa wuu ansaxayaa haa leannahu qofka laba faral baa lagu lahaayo haddii uu mid la yimi kii kale waa laga sugayaa khayr allaha ku siiya soomkii waad la timida salaadana la kaalay baa la odhanayaa qoladana laguma lahaa soom waa qowlka odhanaya waa gaal taarku salaad gaalna waxba kama ansaxaa jumhuurtuna waxay qabeen weli xeradii islaamka inuu ku sii jiraabay qabaan sidaa daraaddeed soomku wuu ka ansixi salaadiina waa la fari doonaa laakiin mar hadduu caasi yahay cibaadadiisu de waa daciif labadaba ha israaciyo ha lagu waaniyo waxaa ii shaqeeyay inuu yidhi niman aan muslimiin ahayn haddii aan cunto u sameeyo maalinimada ramadaan dembi mayga raacay qof ii shaqaynaya oo gaala raashin ma u karin karaa su'aashaa waxaa la mid ah tan ka dambaysee ooridu ay leedahay odaygaygii baa wuxuu igu qasbayaa inuan inaan ramadaan wuxu kariyo anoo sooman labadaasaa iswaafaqaya jawaabtu waxa weeye qof aan xaq u lahayn bisha ramadaan inuu afuro oo aan cudurdaar lahayn ee xadgudbaya xurmadii ramadaanna jebinaya gaal iyo islaam mid kasta ha ahaado zawj iyo mid amarkiisu waajib kugu yahay noocu doonaya ha ahaadee xumaantaa uu ku jira laga saacidi maayo ilaan isagii wuxuu cunayaa wax loo diiday xurmadii ramadaan buu jebi waa ku xadgudbayaa isagii baa dembaabay qof dembaabay adiguna garab ha u noqon ha saacidi waxaa u daliilay ilaahay baa wuxuu uhi watacaawanuu cala albirri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waa dembi dembi ha isu kaashanin walaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq haddii ilaahay la caasiyayana cid kale lama adeecayo markaa sawjku taa wuu ku khaldan yahay kuma adeecaysa ninkan kaleen muslimka ah ina isagu wuxuu walaaqanaya ha walaaqdo laakiin adigu waaniya waxaa tidhahdaa war islaam oo ramadaanna soom hadduu kaa diidana ha ku saacidin xumaantaa macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 225 afargees kadib dooro siro oo xidmada casriga ee kaynaan waxaa kale oo biribirkaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidmada kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah